gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed oo shaqo joojin ku sameeyay duqa magaalada Baladweyne kadib amar uu ku bixiyay in xabsiga loo taxabo duqa magaalada Baladweyne Cali Abdul Qadir Cali Sandheere iyo hoggaamiyihiisa Cabdi Xakeen iyo waliba agaasimaha waaxda dhulbixinta magaalada Baladweyne ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka dhanka siyaasadda iyo maaliyadda Maslax Maxamuud Cusmaan waxaana akhriyay warqadii ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan kadib markaan aragnay in ay tahay marmaan in lagu sameeyo dib u eegis qaabka wada shaqaynta dowladda hoose ee degmada Baladweyne maamulka gobolka wuxuu shaqadii ka joojiyey shaqo joojin ku sameeyey Cali Cabdul Qaadir Faarax Cali Sandheere duqii magaalada Baladweyne Xuseen Maxamed Fiido dhagay agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Baladweyne Cabdixakiin Maxamuud Xasan xogayaha dowladda hoose ee degmada Baladweyne hadda laga bilaabo anku ay taariikhdu tahay 1970-aad waxaa shaqo joojin lagu sameeyey mas-uuliyiinta magacyada dalka Xuseen waana la dhisteeyey sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta ciidamada booliska Corneil Isaaq Cabdulle oo ah shaqo joojin ay haysteen mas-uuliyiin dowladda hoose ah taas oo lagu eedeeyay xusuuso ama ku tagrafal awoodeed oo ay ku tagrafalaan dhul ay lahayd dowladda waxay saaqan daran loo bixiyay sida uu qadka aragnay sidaas daraadeed waxaan leenahay way kala duwan yihiin qofka markuu uu yahay mas-uul ama qof caadi markuu yahay dib uu kala duwan yahay way kala duwan yihiin mas-uuliyadda qofku hayo haddii uu qof mas-uuliyad hayo oo awooddiisa ku tagrafalo tagrafal mas-uuliyad uu sameeyo waa dambi ka badan dambiga qofka caadiga ah waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta waxaa loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan inta ay mas-uul ka yihiin mas-uuliyadii hayaan oo ay ka ilaaliyaan musuqmaasuqa iyo waxyaabaha kahor imaanaya shaqadeed. Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed wuxuuna digniin u diray cid walba oo isku daydo musuqmaasuq uuna xabsiga dhigi doono. Qalad baa dhacay wixii Soomaaliyu dhishay leedahay u yeelayaa dhacay waxaa dhacay lushasho xoolo dadweyne waxaa dhacay in qof qof lacag ka qaato na uu iska qaato waxaa dhacday kelmaddaas waa ku celcelina waxaa dhacday in qof qof lacag ka qaato asoo uga qaadanaya xasaanadii dowladda iyo mas-uuliyaddii dadka ka dhexayso loo dhiibay looguna talagalay in dadka loogu adeego inuu lacag ku qaato qof ka qaata shaqsiya asuguna iska qaato coosoon wax dara oo guud oo dadka ka dhexeeyaan ku qoray ragga kan iyo horfa fadhiyo darkaysiin wuxuu sameeyey dulmigaas dadka reer Hiiraan ku sameeyna dad reer Hiiraana bay lacag ka qaateen dhul baadi siinayna hayreen dhulkii dowladda u sharciyeen lacagtii qasada dowladda markayna faraqa iska gashaday nimankaas saldhiga la geynaa saddexda sidii madaxdiya loo maamuusa sidii madaxdiya loo xiraa meeshaasaa lagu raystayna ilaa amar dambe. Shariif Cabdi Maxamed Shariif Wadani, Telefishinka Caalamiga Star TV Baladweyne.